أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وحنا هذا اليوم ما دحدي كرشبال إن حقنا نصاد عيان ولكن نصدح يتمن جرة وحبا أنا قلب سنين ويسوقي هين عيدا كدلي ويوذي قانا سي اي دي ان هالي وحي سوسار ايان ماله واسكر إنا لله وإنا إليه راجعون اسكري كل بسنا دريس كعيدا كدولد فدرال كي سوماليا اسلام مركانا كوه بسنا قوري قلو يقانو اكي 47 ايا في دنمدي حالي سي اولا كعه مغالدي جوهر وقود دلي ويل افري توبانجر اردي اها ديگن ييميد كميته دوكسي ده جوهر الاونا حريستي ويل كحالي لدي لي ايا لغو مغعابي جري عبد الرحمن شيخ عثمان وحاون ديلكو دعاي حيلي او موبيلكي ساقعان تا اسكريغو ربي انو كاقا تويلكا اسلاماركانا او كبية ديدي قادستا موبيلكا تا سينا سببتاي انو حباد او غاقات لفتو قيبها سري جركيسا اسكريغا ديلكا فوليي ايالا شايا انو دربادي با او غابتا كباح سدي قار كميتا اهلادا او ان كوباوقاني هالكا ايطالي تاسييدا ايا مامل كير شبيلة كعو السدي ان اي عدالة دهور كينان غعان كوديك لها ديلي ويلكودان غيري حنون بضل اي آن لا تيرو ايوني حالي فيدكي باري عشيه اي مغرب كدحدو ده عبد الرحمن عثمان محمد روبل اللي قد دي لحافدان سقو اسكول كحرم الحرمين ديغان ايو عشر كيس السوق ايو وغيري حنون بضل متابطي مركو وحان ربنا لا مه امانك inay ninkii dilay cunuga saqiirkaas 17 jirka ah laamaha amaanka ah maamulka gobolka Shabeelle dhexe maamulka degmada Hirshabeelle waxaan ka codsanayna gacan ku dhiglihii cunugaas maskiinka ah ee asoo waxbarasho iskoolkiisi sugaaya meeshaas lagu dilay aad iyo aad ayay dhacdadaas xaalay naqabtay ee ka dhacday xaafadeena goobti waxbarasho lagu dilay nimiki dilin ku leeyahay magaalada ay ku jiraan horta islaam waxaan u sheegaynaa meel kasto joogo ninkaas inaan beegsadaan meel kasto oo la raadiyo oo la beegsado meel kasto islaam ku joogo u sheegaynaa tan kale mas'uuliyad ma joogto waa in xil iska saaraan ninkaas si soo qabal lahayn oo sharci horkeena ninkaas islaam mas'uul ka saaray ninkaas inuu la raadiyo inuu masaajid soo baxay buugiisii qalinkiisii wata oo samaki madrasiyada dadka baxayna isla markii iskool ku amaado oo ku askan baraad laan waxaan rooshay in xafaas raxmaan oo tarbiis ka baxay meeshan waxa la leeyahay waxa ka jira maamul arabna maamulka in talaab sharci qaada anigaas oo soo qabta oo sharci hooska oo sarkeena bismillaahi raxmaan raxiim inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun kullu nafsin dha'iqatul maut إلهي سبحانه وتعالى وحان أوبرينا مرحون كان صغير كأه هدنتي إن إلهي جنيس وكورا بيو إيل كيسنا صبر يما أوسيو إنتا سأسان ودعينا محايا اللي قف كستا نفوات دمينيسا وان وضع دمينا قف بصوب ودمنا مرك إله صوب ودي سيدوك اللي لامها عدالة دولدو حانك عصرنا قعانكو ديقليهي ولكن لغمي حالي إن سيد ورسيها بدن قعانتو نوكسو قليان هدي أمن أوجر وإيكال دمي أجرتوا haddii aanay buuxur oo sameeynaayna qofal buuxur oo sameyn kara marka waxaan rabnaa insha Allah ninkaas gacan ku dhiglaa naxan uun jiye ee namurjiye ee qalbiga tiraa inay gali walaalkeen insha Allah si uu dhaqsi habadan inay ninkaas gacan tan ugu soo galiyaan si anaga aan u arsano cadaalad aan u marsiino in ilaahay horta uu naxariisto yarkaas wuxuu ahaa ardi qaari quraan ah quraanka laba qalin dhabay ana waxaan ahaa adeerkiis xali yiraahda maxal xasan ah leedahay waa musiibo aad u weyn oo nagu dhacday waxaan dilay xaalay muqrakay niman ka tirsan ciidamada dawladda oo diliska wato waxayna ku dileen meel oo iskool Bareefad oo ka dhignay anaa waa musiibad weyn markii horta waxaan leeyahay guud ahaan islaamka horta sabar imaalaan si wixii ahlade marka labaad waxaan rabnaa ugu baaqayna maamulka gobolka ee kan Hirshabeelle in ay cadaalada ay horkeenaan nimankii falkaas geystay oo diriiska ciidamada dawladda ku libisnaay in ay cadaalad ay horkeenaan waxa waa hadii meesha nidaam uu ka jirin nin kastaba cadaalad wuxuu ku qaadan doonaa gacmihiisa marka waxaan rabnaa in ay cadaalad ay horkeenaan gacan ga xaq daran baadishay aad iyo aad baan ugu murgaynaa guri boo ka baxay Allah uu naxariisto ninkaas intii la soo saaray waaye taleefan yaayo buu ku dilay arday fiican buu ahaa oo dugsiga aad iyo aad looga jeclaa oona wax walba uu fiican jiray anoo saaro wax
لو قبطي على سو سارا نكساس ودرينا وان سو سارا عقيس لو دعيا بريا والقيام هو اسر حساب تمايان بشي ويني دو الله ويلي رشد حيتو بنجيري أرضي قال قرآن مسكين عدو ويدلي ويقانان إنه يسو تاغان ما أنت ميت كيس انتان دوغنين إنه يبناك نوك أنا نان ربناي حتى نو ما انتاغان ناي حتى واح نو قوانا يعني قوال كأي مدحوين ويهين وحانك عطسنا يعني ننك الدلي ويقانان بناك نو سو ديغان حتى يسو ديغي ويان وحان كران كأينا يا مرينا أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وحان الله الله يا مدح ديغر شبيل إنه حقين نو سو دعيان walaalkeenu saddex iyo toban jir waxba aanan galabsanin way is og yihiin ciidanka dilay way wada yaqaanaan CID aan haalay waxay soo saarayaan malah waa askar wadankan inay nabad kar ay ka dhigaan rabnaa walaalkeen xaqiisa noola dhiciyo aan gacanta ku soo dhigaan hadii walaalkeen xaqiisa loo soo dhicin waayo balan iyo axdi waxaan ku qaaday in aan qoy qaato walaalkeen xaqiisa aan soo dhiciyo hadii loo soo dhicin waayo madax digir shabeen aan hadla haddii walaalkay xaqiisa noo dhicin waayaan go'aan waxaan ku gaareynaa saan u nahay inta cunugan ee la dhalatay gabdho walaal wiilal balan waxaan ku qaadeynaa inaan qori qaadano ee xaqeena soo dhacsan haddii xaqeena noo la soo dhicin waayo waxaan la hadlayaa dhammaan madaxda Hiir Shabeelle si u dhan yihiin si kastaba kooxo burcad ah kuwaasi oo ku aftirsada ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay gaar ahaan xilliyada habeenkii waxay culaysyo ballaaran soo saareen xaafadaha magaalada kuwaas oo xiliyada qaar shacabka dhac u geystay Cali Talay Cabdiwarbaahinta Shabeelle Jawhar shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha